kulanta wacan oo wanaagsan daawadayaal waa mar kale iyo maalin kale barnaamijkeenii dood wadaagaha oo aan maanta ku eegi doono sidoo kalena aan ku lafakuri doono qaabka soomaalida ay u isticmaasho baraha bulshada iyo saameynta uu ku yeeshtay baraha bulshada dhalinyarada iyo qoysaska soomaaliyeed xiriir ha ahaato amaba sidoo kale lamaanaha haadaano intaba waxa ay la qayb gali doona dhalinyaro soomaaliyeed oo halkan iguula sumasad arkaysaan baarareyga ka muuqdo marka hore waxaan salaamayaa TV-ga Kaaba TV iyo daawadayaasha qiimaha leh halkan naga daawanaya. Intaa kadib walaalayaal, su'aashaada haddaan u gudagalo qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed baraha bulshada u isticmaasho waxay noqon kartaa dhowr qaab oo kala duwan. Sidaan ognahay, baraha bulshada wuxuu ka koobayaa WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter iyo Snapchat iyo qaar kale oo lamid ah YouTube. Waxyaabahaas oo dhan waxay u isticmaalaan waxa weeyaan in qolaba siba u isticmaashaan, laakiin sida caadiga ee loo aasaasay loogu talagalay walaal waxa weeye in kow wararka lagu kala qaato, in lagu wada xidhiidho oo communication lagu wada sameeyo. Waxa kale oo walaal loo aasaasay waxa weeyaan in macluumaad iyo lagu kala dadku isugu kala gudbiyaan. Waxa kale oo walaal loo aasaasay qaybaha kala duwan ee baraha bulshada social media in cilmi iyo aqoon laisku weydaarsado. Laakiin dhalinyaradeena Soomaaliyeed sidaad ogtahayn iminka waxay u isticmaalaan, markaan anigu ka hadlo fikirkayga gaaban, kow waxay ila tahay inay u isticmaalaan saddex wax. Kow, horta shukaansi bay aad iyo aad ugu isticmaalaan. Bismillah, alxamdulillah, wasalaamu lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Awalan, wa qabla kulli shay, aniga waxaan salaamayaa awalan TV-gan Kaab TV. Waxaan salaad diiran oo dabacsan u gudbinayaa daawayaalkana daawanayo oo aada iyo aada aan u jecelnahay inay nala janqaadaan. Waxaan si gaar ah u ixtiraamayaa dadka igala qayb qaadanaya barnaamijkan. Dhabtii, social media waa aalad runtii bulshada ay ku xiriiraan adduunka oo dhan. Qaabkii loo aasaasay iyo waxqabadkeeda iyo horumarkeedana runtii waa wax la taaban karo oo wanaagsan. Laakiin markaan usoo noqono saameynta uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed, runtii faa'iidooyin badanna waa leeyahay, khasaare badanna waa leeyahay. Xagga haddii aan u baxno faa'iidooyinka, Soomaalida waxay ku horumarsadaan ama ku xayeysiyaan ganacsigooda, waxay kula xiriiraan ehelkooda, waxay yacni si fudud oo aan marka hore isku gaarsiin karin qofka muuqaalo u baahnaa iyo iskugu gudbiyaan. Laakiin annagu si direct ah iyo indirect marka loo kala qaado, indirectigeena badan. Indirect waxaa la lahaa si dadban, sida tooska oo adduunka loogu isticmaalo, maana si dadban ay annagu isticmaalna oo hataa keeni karto marmar haddii uu jiri lahaa nidaam sharciyeysan oo dowli ah in hataa qofka uu mudan lahaa ganaax ama uu mudan lahaa in yacni maxkamadda soo taago. Tusaale ahaan, qofka inuu shaqsiyaad ku xadgudbo ama inuu sawiro ka gudbiyo qaldan ama uu sameeyo wax yacni lid ku ah xiriirka bulshada. siyaabo kala duwan oo isticmaalaa, laakiin ani ahaan waxa ugu soo kordhiyay waqti dhumis iyo faa'iido la'aan muhiya wax kale oo kala kulmi ma laha. Dadkan badana waxay u isticmaalaan siyaabo kala duwan, qaybna waa faa'iido, qaybna waa khasaaro. Kiira, aad baad mahadsan tahay, iyo qaybgalayaasha barnaamijka dhammaan. Waa ku dhamay Soomaali Kaab TV. Haddaan u arko siday qaabkay Soomaalida u isticmaalaan midiyaha, horta waa ka duwannahay qaabka kale ay u isticmaalaan caalamka. Ha noqoto direct, ha noqoto sida waada xana caadi oo aragti iyo si dadban iyo sida kaleba ha noqoto, laakiin labada dhinac baa ka isticmaalnaa. Waxyaala faa'iidooyin way jiraan, advantage way jiraan, wax faa'iido kusoo kordhinayan way jiraan, khasaarooyin tira badan aan kala kulmeynana way jiraan. Walaal, aad iyo aad u mahadsan tahay. Anigu social media-ha waxaan bilaabay marka aan jaamacadda
aan bilaabay baan bilaabay jaamacadda Hargeysa ahayd marka barnaamij high five la yiraahdo ayaa aad iyo aad dadku isticmaali jiray oo lagu wada xiriiri jiray professorku waa garanayaa waa filaya marka high five ki markii laga baxayna facebook ayuu ka yaree uu sameeyay mareykan jooga markaas dadku ugu horeeyay facebook bilaabay baa kamid ahaa Twitterka waa sameeyay marka anigu waxyaabaha facebook iyo Twitterka iyo high five ka iyo hotmailka aan isticmaali jiray waliba hotmailku wuxuu lahaan jiray qayb messengerka oo dadka laga wada hadlo koo dadka qaraabada ee family-geyga aniga dadka kale UK English bay joogan marka dhamaantood ayaan kala xiriiri jiray waliba high five kan ka raadin jiray anaga dadkan wada dhalanay maadeerada rumaanaha ay joogay ingiriiska ayaan high five ka raadin jiray laakiin markii dambe facebook soo baxay twitter ku iyagaan isticmaalay kuwaas aan aad iyo jeer aad u isticmaalaa allah horta aniga caqabad iga qabsaday ma jir laakiin waxa jira wiilyar oo aad gudoomiye ardayda jaamacadda Hargeysana waa marka wiilyar gawaaridana kala bedeli jiray xarago badan baana marka sawiro qurux badan baan hadda jeer soo dhigi jiray inuu aad u xaragoonayaa safari ama sawiro kale oo dhar cadan xiran waxyaabaha soo dhigi jiray marka hablo badan baa jiray oo xiriir iyo communication aan ka wada sameyn jirnay marka way jiraan qisooyin badan oo jacayla iyo qaar kale oo ugu dambeyn guur ku dhammaaday waxaa jirta gabadhaanu aad iyo aad soo jeclayn oo jaacanda Camood University ardayda gudiga sare ka mid ahaan jirtay markii dambe ay iskuursanay oo wiil iga dhashay marka qisooyin jacayl qaar murugale qaar ilaa imiga dad badan oo iga raadiyay social media waa jiraan oo wax weeyaan social media waa aaladda kaliya dadka ku wada xidhiidhan imikada aan kula hadlayo waxa laga yaabaa sawirka ii saaran malaayiin qof oo adduunka ku nool ba saameyn ku yeeshay iska daa soomaaliya فور جيركا فور جي ما ما قشان قولي هاتيات يو فايف جي جي فايف اوكي جي فايف يو فور جي لباس قولي هاتا جي فايف مصو قارن صوام عليا هرمودة هاتا لو سمي اسمه جي فايف حالي رضا أسرع يعني الآلة في العالم وعي شينا صو صاري وحون كنا ترتمعي وطن كمريكان وحي هذي يعني خسر أمريكا في السباق هذا يعني ولكن كوكا صار هاتا عربتو لن أدو جي فايف استعمالات شينا على كينا مركا إن واقعيب كميدة حتى تجنولوجي دو مركا لفيريو أيوة دماد هور مريكو ترتمان إنو نوغل بنكا كالا وحكا صو صار لا إلا مقدم فايبر نولا كينا موقتا إن رقيسة هادانا يعني هاي سبيد ليفل مركا إن أنا مركا سيقول ريسي لكن هذا دا حساباتين يساقو فوكس نتغني موجي فوكس على فوكس اب و استعمال اب بدل ما استعمال لكن كو ور بحين تاع كو جود بيجري مركي عاد عاد شغينه الا حتى بكو حير السنه طبعا واحد مود انترنت كو بدل ان قف ولا ماشي فايدي سوق عباره ده يقف بس هذا الشيء او كل جعل كعباره بيكوز دنتي ساعه كو جرت موقت انا مركاس وريا اها marka waxa isticmaali jiray sida slide cap oo kale isticmaalay midka hadda X loo bixiyay Twitterka oo isticmaalay yes waxaa ku soo diray 2017
أبكي وور وقرم أوها معنا أو استعمالش تلو كنت ضوي توانك أوكي يعني حلقاس وهاجري إيمو إيو مسينجري فيسبوك وصاب عادي ورسك استعمال لكن إيمو أو بنا حلقاس عن قبضي كاقبصتي مركاس أما وحا أكو حسوسي مجرتا مركاس استعمالي سي وكو وور إيسي معنا مدام أكو عصبيت وأنا أقول لك أنني أنا أتكلم عن لكن أنني أتكلم عن أمير أدم هاتنتهي ودلغة جو تدبس أنا مسدد سنة وأستعمالها ولوها أنا أبدأ على التليفون أنا وأختلو هنا التليفون اللغوة مثل هيلي كريمبو لكن هذا سيدا وأستعمالها تدبس سنة ستيت سنة أبارميل هاتنتهي أن أب كوري ما هو معنى استعمال شت دوسنا كوري أن استعماله ها فايبر فايبر كوري استعماله عندنا إيمو واتساب ميسنجر أنا وهذا إكساس وبحي تويتر سناب شات إنستغرام عقبنا مجلس مركز مركز كله كلنا معنا ها عقب شيء والبرت بلا والبو وحاجة عقب ده اللي ده أنا مركي كوري سي أن فايبر استعماله بروفايل بيكجر كإنا سارتا أملين جري دتك أدري جرسان لدي جري دوكا أنا أمو إنا بروفايل كسارنا يا بيكجر كا إيه لكن مو بسارنا هي هل قفلي بس عشان كأدري على بيكجر وهم يسار وي معاق لدن وقعي لي علي مك شي ولو بلاو قد أساسي اللي هذا عقود هذا اللي هذا حتى هو استعماشا أنت صعب مو استعماشا محا مقعكو استعماشا مدور مقعكو قشا مهل مقعكو قشا ميا مقعية بو استعمالا كل أنت على سوشيال ميديا كاستعماله هدي إيميل نقطه كل واحد استعان استعماله ما جعيرك استعماله وركة وربحنا ذا ورئيسي ذا يوفلن قيمة كاب سومالي تي في وحد كلاس عنكرته وراه النبول شذا فيسبوك تويتر إنستغرام تيك توك يوتيوب أما كوسوبير برتين التليجرام كاب سومالي تي في هدي هذا هيسو talo ama tusaale ama doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada waxaad inoo soo diri kartaa whatsapp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@cabtv.com sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keena www.cabtv.com si aad ula socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba cab tv waa kaabaha bulshadeena